kusoo dhawaada daawadayaal wareysi gaar ah oo aynu la yeelanayno gudoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalkani Kenya ahna xilibaanka laga soo doorto magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya Aadam Barre Ducale ee kusoo dhawaa markii hore VOA waana way su'aasha ugu horeysa hadii aan ku weydiyo xaaladda guud ee Kenya maxaan noo sheegi kartaa gaar ahaan gobolkii laga soo doortay Waqooyi Bari Kenya بسم الله الرحمن الرحيم سيدي عادي وهان جيت شنت السنة بحال مرة يا ودن كان كينيا دورة شقد هذا دورة شدي لا بدي يكون يطبي طبعا كي سف عنا يكون عضي شعب كان ودن كان وحيصو دورتين رقي هوين مثلو قيبة فربضن مدح ذكر لما الليدشيب ودن كان كميده gobolka Waqooyi Bari alxamdulillaah roobab badan kama dhicin sanadkii aan soo dhaafnay abaar daba dheer ayaa jirtay roobihii gugana si fiican loo mahelin ilaahay aan barayna inuu ummada soo qaboojiyo insha allah dowlad goboleedka wajeer gaaris mandhira waxaan filaynaa maadaama ay soo doorteen dad cusub iyo baarlamaan cusub oo gobolka ah inay ayagana ay ku dhaqaaqaan sidii ay shacabka ugu shaqeyn lahaayeen waaye inkastoo doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ay jireen buuq fara badan oo hareeyay oo maxkamaddu dhowr jeer ay warar kala duwan ka soo saartay haddana kursigaaga adiga lagugu soo doortay ee Garissa oo kale weli buuq ayaa ka taagnaa maxkamad baa jirtay in musharaxi kula tartamay uu ka geeyay dacwadii maxkamaddii xaggay ku dambeysay maxkamaddu u taalaa taas dadka kursiga laga soo doortay waxay doorteen saddex jeer 2017-kii 2018-kii cod labadii goor hore aan helin oo la yaab laysiiyeen taqriiban 2020-2800 qofkii ugu xogay waxaan kaga horeeyay 8,000 haddana maxkamadda ayuu aaday maxkamadda way amarkeeda waxay bixin bisha 1 ama bisha 2 ayaan sugaynaa marka taa waa mid maxkamad u taalo Soomaaliya iyo Kenya horey waxaa jirtay inay isku haysteen dacwad dhinaca badda ku aadan toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa soconayay muran iyo dibadbaxyo ay dhigayeen dadka ku nool degmada Balad Xaawo isku dhacaya halkaas ciidamada ilaalada xuduudda iyo Balad Xaawo ku dhexmaray Soomaaliya waxay u dirtay wafdi xaqiiq raadina arrinta dhibaatada xuduudda dhinaca Balad Xaawo maxaad ka ogtahay wasiirka amniga ee Soomaaliya uu hadlay uu tagay Balad Xaawo wasiirka arrimaha gudaha uu tagay Balad Xaawo asoo wafdi wato wasiirka Axmed Cali Ramayna uu tagay uu soo arkay wixii la sheegay ku diray kutrukuteentu soo sheegay VOA baan ka dhageystanay marka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya sidii dowladaha kale aan xuduudka aan wadaagno xuduudyaha waa shay cad oo international ah oo sawirkiisa uu banaanka yaallo dowladda Kenyana uma joodo inay waddan qaado wadkaanagana diiqanaga waddanka Kenya waa waddan weyn bad buu leeyahay buuruu leeyahay meelo waxaa jirta roobka habeen maanuu ka do'o oo caleenta iyo shaah dhul wuxuu leeyahay si noodistan oo kale gobolka Waqooyi Bari oo lagu talagalay in xoolaha geer iyo looda lagu xanaaneeyo marka hadda waddan ma aragtay laamadeed ku jiro oo yar oo bad dhexda ku dhex jiro oo meel u dhaaqa lama hayo dhulka aan haysano waa taqriiban 1,000,000 square kilometers dowladda Soomaaliya anakana xariir leenahay xariir fiican baa naga dhexeeya waxaana leenahay habeen kasta ka shaqeynaa sidii nabadgelya iyo xasilooni uga dhici lahayd derbigaasna waxaa nagu qasbay nimanka riyada Al-Shabaab marka dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay nagala shaqeyso sidii annako iswadanno aan nimankaas u ciribtiri lahayn haddii nimanka la ciribtiro xuduud lama baahnaayo waxaan rabnaa labada wadan in sida hadda Tanzania, Kenya, Uganda aan ka rabno inay wadamada la isku furo
oo geela jooga Garis oo sanadka waqtiga gugana uu joogo Kismaayo iyo dhulka iyo balad weyn uu kasoo daqa waqtiga kana geela balad weyn iyo Kismaayana ay maadaan ilaa iyo ijaara yaa rabna marka darbiga wuxuu dhaw qasb Soomaalida waxay tiraahdaa oonka maxaa keenay oonka waxa keenay qorax somo darbiga waxa keenay shabaab